bismillaahi raxmaani iraxiim maalin wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasada caalamka waa aaaka bisha afraad sanadka qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a wararkii igu dambeeyey dagaalada suudaan macluumaadka ku saabsan qaabka jenaraal khaliif alxaftar uu u taageeraya jenaraalka suudaan ka dagaalamaya madaxweyne erdogan ou ka hadlay taangiga aaltai oo maalintii shalay lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee dowlada turkiga wararkii gu dambeeyey dhaqaalaha tirada badan ee dowlad kasta ay ku bixinaysa gaashaandhiggeeda isbeddelka weyn ee dunida ka soconaya ma diyaarado daruon ayaa lagu weeraray mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowlada ruushka ee ku sugan magaalada sahistobal iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda insha allah soo dhawaada mar kale kadib aragtidaada qodobka kusoo jiitay laige saar muuqaalka aad baad u mahadsan tahay wargeyskada guardian ee ka soo baxa dalka ingiriiska ayaa waxa uu sheegayaa in jenaraalka ka dagaalamo bariga dalka libiya jenaraal khaliifal xaftar uu saameyn weyn uu ku leeyahay diyaarinta iyo isku duburidka duulaankay ciidamada gurmadka deg dega ama dacmu sariic ay ku qaadeen ciidamada milatariga ee dowladda suudan wargeyska isagoo soo xiganaya ila ka agdhow labada dhinac ayaa waxa uu shaaciyey in kaliif al xaftar si weyn uu u taageero jananka hogaaminaya ciidanka r s f maxamed xamdaan dagaalo arrintan waxay sii xoojinaysaa xoga maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ay tabinaysa oo sheegaya in suudaan ay soo galeen maleeshiyaadkii ka dagaalami jiray bariga dalka libiya jenaraalkan laba arrin ayuu ku taageeri karayaa ilaa iyo saddex arrin ayuu ku taageeri karayaa ciidanka dacmu sariic ee suudaan ka dagaalamaya

isaga oo ku abaalmarinaya jenaraal maxamed xamdaan dagaalo oo markii suudan dagaalka uka socday jena kaliifa xaftar ciidama u diray aiif xaftar horayloga adkaadaydagaaliuu kawaday dakaibiya akiin xiligan awoodiisawumuqayingaantauhaybariga dakaas daa kadhacainkastlasoo gbagabey adana labadaniwaaesaaiidw aly ruushka sidkl la sameeyn saraaaugusacdasadsastayaaa eeagner marka <med> la eego magaalada qartuum iyo guud ahaan dalka suudan maanta xaaladu waa yara degan tahay iyadoo maalmii ugu dambeeya dagaalo ay dhacayeen wadamo badan ayaa ku dhawaaqay inay muwaadiniintooda ay kala baxeen gudaha dalka suudan waxaana muuqanaysa in kastoo xabajoojintii mudada saddexda maalin ay soo idlaatay in haddana xaalada magaalada qartuum ay degan tahay walow markii qaarkii rasaas goosgoosa la maqlayo jarmalka iyo dowlado kale ayaa ku dhawaaqay in ay muwaadiniintooda kasoo daabuleen gudaha dalka suudan waxaa jira diyaarada militari oo aylahaayeen jarmalka iyo norway iyo dowlado kale oo gaaray magaalada kartuum ee caasimada dalka sudan diyaaradahasi ujeedada laga lahaana waay ty in lagu soo daadgureyo muwaadiniintooda sidaaso kal diyaradagaaoo dwlada jabanledaaya gaartay magaalada jabuuti

labada dowladood ee sacuudiga iyo qatar waxay ka wada hadlayaan xaalada dalka suudan iyo sidii loo qaboojin lahaa waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan suudaan barnaamijyadeena iyo macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonnaa insha allah sida ay tabisay wakaaladda wararka anaadole ee dalka turkiga maxaabiist tiro badan oo uu ku jira madaxweynihi hore ee dowlada suudan cumar xasan al-bashiir ayaa lagu warramayaa in laga sii daayoy xabsiga cuober xabsigan wuxuu ku yaalaa waqooyiga magaalada caasimadda ee qartuum maalintii shalayna waxaa jiray maxaabiist tiro badan oo oodda laga qaaday inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in cumar xasan albashiir weli ay gacantay ku hayaan ciidanka milatariga lana geeya goob ammaana sidaa ay warbixintoodii ugu dambaysay ay ku sheegeen cumar xasan albashiir waxaa xabsiga la dhigay auayooankii markii xilka lagaga tuuray kacdoon dadweyne oo ka dhacay dalkaasi suudaan lama sheegin halka lagu hayay iyo yi, yi, cidda amnigiisa dammaan qaadaysa laakiin waxaa laleeyahay xabsigan ayuu ka mid ahaa dadka ku xirnaa muddo soddon sana ayuu hogaaminaya dalka suudaan waxaana <muchana> uu ka, si semeh, da ICC, ka, ka, si yaya, ka mid aha dadka sida weyn uraaraadinaysa maxkamada dambiyada dagaalka ee ic c dagaalka iyo colaadaha ka taagan da dalka suudaan ayaa kasii daraya iyadoo xogaga iska soo horjeedana mid kastao isku daya inuu adeegsado awoodiisa ugu dambaysa si uugu gacan sareeyo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi suudaan waxyaabaha kasoo kordha waynu eegidoonnaa inshaallah caalamka hadda waxaa si weyn loo hadal hayaa dhaqaalaha tirada badan ee lagu bixinayo wasaarad kasta ama dowlad kasta wasaaradeeda gaashaandhiga macadka nabada caalamiga ah ee fadhigiisu yah magaalada stockholm ee dalka swiden wuxuu soo saaray maanta oo isniin ah warbixin uu kaga hadlayo caalamka iyo sida dhaqaalaha tirada badan ugu bixinayo gaahaadhigiisawaaalaleeyaay waxaa aad u kordhay dhaqaalaha lagu bixiyo warshadaha difaaca ama gaashaandhiga dhibictoboqokiba ayana aaday u kordheen taasoo micnaheedu uu yahay ha trilyan oo dolarka maraykanka inay ku kordhay qimaha maalgelinta lagu sameynayo warshadaha difaaca ama gaashaandhiga dagaalka ruushka iyo ukrain ee soo biloawday februayo ayaa wuxuu abuuray in mugdiga laga baxo wadamo badan oo qaaradda yurub ku yaalana ay raadiyaan sidaiay u kordhin lahaayeen nidaamyadooda difaaca qalabkooda iyo tobabarkooda ciidanka muddo soddon sane kadib oo ay ka baqayeen ruushka in uu ku soo qaadi karaya weerar laakiin dagaalka ukrein ayaa la sheegay wax badan inuu bannaanka keenay guud ahaan caalamka dalalkii oo idil ayaa waxay bilaabeen marka inay dhaqaalo badan ay geliyaan milatarigooda marka loo barbardhigo sideeddii sane ee ugu dambaysay waxaana la leeyahay tani inay keeni karayso sanadaha soo socda inay kasii korodho qiimaha la gelinayo wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha caalamka maraykanka ayaa la sheegay inuu hogaaminayo dowladaha dhaqaalaha tirada badan ku bixinaya gaashaandhigooda shiinaha ayaa sidoo kale soo labay ruushka ayaa ka mid a dowlado kale ayaa jira jabaan waatii ay ku dhawaaqday inay dhaqaalo badan gaashaandhigooda ay gelin doonaan sida warbixinta lagu sheega marka waxaa muuqanaysaa sanadihii ugu dambeeye marka lala barbardhigo in koror weyn uu jiro oo dowlad kasta ay baqdin ay wajahayso taa oo ah in ay si weynee isaga dhistadhanka difaaca sidii usoo iibsan laheed noocyada kala duwan ee hubka sidii loo tababari lahaa ciidamo iyo sidii loo qalabeyn lahaa militariga iyo ciidanka sirdoonka iyadoo sidaasi ay tahay madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan ayaa maalintii shalay oo axad ahayd waxa uu taangiga cusub ee aaltai uu ku wareejiyey ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha militariga ah ee dowladda turkiga erdogan wuxuu sheegay tangigan oo lagu farsameeyey gudaha dalka turkiga in uu ku matali doono dhanka ciidanka marka la eega meel muhiim ah gaar ahaan ciidamada ku sugan guud ahaan dhanka gobolka waxaana uu ku sifeeyay taangigan soo saaristiisa quruxda warshadaha difaaca ee dowladda turkiga erdogan wuxuu hadalkan uu sheegay mar uu ka qaybgalaya munaasabadda ciidamada dowladda turkiga lagu guddoonsiinayo taangiga cusub ee aaltai kaas oo lagu farsameeyay gobolka sakariya ee waqooyi galbeed dalkani turkiga madaxweynaha dowladda turkiga wuxuu bogaadiyey saraakiisha iyo ciidamada waxaana uu sheegay taangigan in wax badan ku soo kordhin doono adeegsigiisa waxaanuu sidoo kale caddaeyay in tani ay ka duwan tahay kuwii hore lasoo bandhigayay tobankii sane ee ugu dambeeyey isla markaana taangigan awood sare oo dheeraada uu leeyahay waana taangiga heerkiisa uu yahay jiilka saddexaad oo sida la sheegay ku qalabaysan hub iyo ilaalo sare oo casri ah ورشدها الدفاع آه دو إيه يا دولة تركيا جمر كلا يا جس نادي وجود بيوح سوسار قاد أترى هين بده حوين إردو جنا يا شجع أنت رضا مشاريع ورشدها الدفاع يا كرة أوك عضي سنة كلا بكون يلا بدي لحدا يلا بمن مشروع أيا لوقن ديال عجارة سشن ربيع شن بليون أو دولار كمري ما أنت نوح على شجع ورشدها الدفاع يا دولة تركيا جينا كشقيان يعني تضرب بقول يكنتون مشروع سوسارس

markabka ugu weyn dunida ee ay ka duulaan diyaarada dagaal ee t c g anaaduul iyo sidoo kale waxyaaba badan ayay soo saareen warshadaha difaacah ee dowladda turkiga waxyaabaha kasoo kordha xogaheenna kale ayaan ku ogaan doonnaa insha allah ra-iisal wasaaraha dowladda etoobiya docr apbiya axmed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wada hadallo nabadeed oo dalka tanzaniya toddobaadkan kaga furmi doono xukuumadda isaga uu hogaamiyo iyo jabhadda xoraynta oromada ee o l a abiya axmed wuxuu ka hadlayay madasha xoojinta nabada oo xalay ka dhacday magaalada adis ababa ee caasimada etoobiya wuxuu sheegay dowladiisa inay isku diyaarinayso qabsoomidda kulankan oo noqonaya midkii ugu horreeyay ee dhex mara xukuumadda uu hogaamiyo iyo jabhadda xoreynta orommada jabhada xoreynta oromada oo sheegata inay u taagan tahay xoreynta qowmiyadda dalkaasi ugu badan ee orommada ayaa waxay kamid tahay jabhadihii xoogganaa ee ku kacay xukuumadda raiisl wasaare abiya axmed waxaan noqonaysaa tii labaad ee qaadanaysa heshiis iyo is-afgarad nabadeed kadib markii t b lf oo haatan arinkeeda uu saldhigay kadib markii dagaal dabadheeraaday uu dhex maray kooxdan iyo sidoo kale ciidanka militariga ee dowlada etoobiya raiisul wasaare abiy axmed ayaa la arkayay isagaoo bilad guddoonsiinaya generaal gabra oo saameyn weyn ku lahaa siyaasada soomaaliya sidoo kale waxaa la arkayay isaga oo bilada gudoonsiinaya gatajo ureda iyo xubno badan oo dowlada etoobiya ka tirsan qaar ka mid ah dukumeentiyadii laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda mareykanka waxaa xogaha ku jiray qayb ka ahaa in ciidanka calooshadushaqaystayaasha wagner ee dowladda ruushka ay ka shaqeynayaan sidii qaaradda afrika looga saari lahaa dadka reer galbeedka oo mashaariicda ka dhankaa reer galbeedka ayay kooxdan sida la sheegay ka fulinaysaa waddamada qaaradda afrika warbixintan oo lagu daabacay wargeeska washington bost ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan kooxdan inay wadamo badan oo qaaradda afrika ah iyaga oo dhanka milatariga ka kasoo maraya ay siinayaan xogo kala duwan oo isdhaafsan sidoo kalena ay doonayaan inay saaxiibay la noqdaan xukuumadda moscow ayna iska fogaeyaan dalalka reer galbeedka ugu dambeyntii mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda ruushka ayaa lagu waramayaa inuu la kulmay weerar kaga yimid diyaarada daroonisa oo aan la garanaynin markabkan ayaa waxuu ku sugnaa magaalada sahistobal oo gobolka karemia ka tirsan waxaa lagu waramayaa maraakiibta ruushka inay iska caabiyeen diyaaradaha darooniska ee weerarka kusoo qaaday ayna ka hortageen qorshaha la doonayay in diyaaradahaasi ay ku burburiyaan markabkaani dagaal ee ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee dowladda ruushka markabka waxaa lagu magacaabaa marshall shaboshnikof waana mid ka mid a maraakiibta dagaalka ah ee khatarta ah ee sidoo kale la rumaysan yahay inay gantaalada noocyada kala duwan ay ku soo weerarayeen ciidamada ammaanka ee dowladda ukraine falanqeyntii qaybta aanag inta mid la mid intaan ku kulmi doona